الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم بهذا الصحافة ده ما أنت هالكن شوكته هذه أتبع ندين سلامة يا أنا يدين يا ري وإحنا دون يينا نريوك وكوان كاري راهده ورئيس الشتالة بحي ووزير كوري مدحتو يده محمود هاش عبدي وشيدي مركو هوري qayb badan buu ka hadlayay intiisa badanina waxay ahayd ay iyo aflagaado madaxweynaha ku wajahan waxba ka odhan maayo waayo markoodii horeba wacayo cayida danin labaa leh mana wanaagsana nin hogaamiye ah oo doonaya inuu hogaamiye noqdo afkiisa maaha inuu caytamo marka kama jawaabayo mana difaacayo madaxweynaha kama difaacayo ninkii yidhi un baa taa yidhi laakiin waxaan keliya rabaa inaan xuso madaxweynuhu maxamuud goobo badan buu madaxweynaha kaga hadlay xilliyadii kambeynka wixii uu ka yidhina waa duuban yihiin waa la hayaa intaasaana kaga filan madaxweynuhu waa kii uu maxamuud beriga ka hadlayey isma bedelin haddeerna waa isagii laakiin waxaan u malaynaya isbedelku inuu maxamuud ku yimiyo malaha wuxuu jeclaa inuu arko markuu muraayadda ka arki waayey waa laga yaabaa inuu dabadeedna uu isagu isbedelay waxaase wanaagsan inuu qof hadduu qof weyne oo mas-uula oo weliba xilal waaweyn hunguri ka hayo waxyaabaha qaarkood waa laga wanaagsan yahay taa ku dheeraan maayo arrinka xisbiga xisbigu xeer buu leeyahay waxaana lagu dhaqmaa waa xeerkiisa haddii muran yimaado oo la isqabto oo xaajo la ysku qabto waxaa marjaca oo loo noqdaa waa xeerka intaan ka ogahay xeerka xisbigu meel ay kaga taallo inuu madaxweynuhu marka uu ku guuleysto doorashada wareejiyo ma ogi hadday taas jirtana maxamuud de waa qodobay leen xeerku yahay isagaa looga baahan inuu yahay qodobka caynka iyo caynkaasa baa tilmaamaya inuu madaxweynuhu wareejiyo haddiibase ay tahay madaxweynuhu inuu wareejiyo waa kuwa ka lagu wareejinaya iyada lafteedu waa su-aal yaa boqran ma cid baa iska dooran miyaa loo tartamayaa ma cid waa iyo cidda lagu wareejinaya arrinkaasuna waxaan isleeyahay caddeymihiisa ayuu u baahan yahay haddii heshiis dhacay oo madaxweynaha idinkula heshiisay in xisbiga la wareejiyo goobta uu ka dhacay iyo heshiisku cidda uu ku wareejinayey cidda uu ka maqan yahay ee ubaadida ka ahaa saddexdaa sannadood iyada lafteedu waxay u baahan tahay inuu maxamuud caddeeyo haddii dee loo ballan qaaday annagu maanaan ogeyn cid gaar ahoo loo ballan qaaday haddii loo ballan qaaday oo cid uu ballan qaaday dee inuu si fiican u muujiyo oo yidhaahdo halkaa iyo halkaasay haydo ballantaana waan qabay ciddaasuna way ballan qaaday maxamuud dee taasaa looga baahan yahay laakiin waxaan ogahay xisbigu waa dimuqraadi ummad badanina shacbiyad ballaadhanna wuu leeyahay oo lixda gobole waddanka ah xubintaa uu ka hadlayana waa loo tartamaa qofkii ay doortaan golayaasha u degsan xisbiga ayuun baana guddoomiyaha noqda wax intaa dhaafsiisan annagu ma ogin damaca maxamuud ku jiraana rag badan oo ku jiraa baa jira waxaanay sugayaan midhuhu marka ay qaradha yihiin ee aanay bislayn haddaad isku qaado afkana qadhaadh bay kuu dilaan calooshtana xanuun bay kuugu dilaan waxba waxyaabaha qaarkood xilliyay leeyihiin xilliga ay waxaasu ay diyaarka yihiin ayuunbaa ka hadalkoodu ku fiican yahay laakiin xilli aanay bislayn aniga ilama aha in maxaa ku dhahda ayay waqti badan laiskaga lumiyo maxamuud tanaasulaad badan baa loo sameeyey maxamuud markaan taariikhdiisa dib ugu noqdo meyirnimadii burco 1991-kii tanaasulaad baa loo sameeyey rag badan
ولدى يكو كواوي او شفديها وان مالنا كبحن ايا محمود وقتنا سلي مير نمدي برعو برلمان كي بورما يكون يسغال بغلي صدح يسغاشن كي محمود والو تناسلي بركو ديدين وهارو وحل تناسليي نكي وغوسيا السناس ومال اللان وشامع صالح أحمد لورنش رمين غنى كومة قعدارا سياسة دانا قرأي وقت يعني داد كوچرين حقيقي قود حسب أسنان أها التو بينا إلا يحي لسالي ساي وضا شقايا أيا أغا تناسلي حمود حسب كل مية ماركي ودور شد هورا وكل عاي أحبا يساقل لوغا تريني ماركي وشوغينا وعلى جيجا قوليست markii uu xisbiga soo dhacayna maxamuud xisbiga guuleystay ayuu u galay aan ku raahday gacsaarna ay wada yeesheen sidaana uu ku dhoofay 8 sanadood ee uu dagaalka xisbiga ku jiray mucaaradka ahaana maxamuud waa maqla wuxuu soo cagadhigtay goortii uu maxaan ku raahday guushuba ay madaxa keentay ayuu maxamuud yimid markaana ragii 8 sanadoodba shaqeynay waxa soo xadafiira soo maray way u tanaasulay 7 sanadood buu wasiir ahaa oo wasiir culus ahaa sanad 9 xilka ka sii maqnay maxamuud wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo xarakaad uu rabo kursiga guddoomiyenimada maxamuud anigu ma garanayo sida uu xaqa ugu helay inuu maalinba kursiga meesha yaalla inuu isagu uu boqranaado hankaasu rag badan buu jiraa nin walibana waqtigeedii uu eegay rag haru doonay baa jira anigu ismada lahayn horta maxamuud guddoomiyuhu doonay waayo raggii haru doonay wixii uu ka yeelay baan ogaa marka waxaan isla guddoomiyuhu baa dooni maayo magaca guddoomiyaha waa ka xanaaqaayo ma doonayo laakiin raggii xaadir oo iskaba jooga inuu maanta haddana isagu horrado oo ugu horreeyo oo yidhaahda anaa doonaya anigu taana waxaan u arkaa arrinu maxamuud aad iyo aad ugu degdegay maxamuud ka hadli maayo anugu qabanqaabada laakiin midhu maan ka odhanayaayo maxamuud demuu application emuu keenin fiina ma bixin xisbigana ma iman isma sharaxin xaq wuxuu lahaa dee inuu is sharaxo golahaasuu tegi lahaa cod baa ka dhici lahaa daama uu heli lahaa ma waa waayi lahaa laakiin haddaanuba iman yuu aadeynayaa uu leeyahay waa lay diiday maba uu imanay sidaa meelaha kaleba loogu tartamaya kuwa uu taataabanayayba ayuu da isaguna u tartami lahaa dabnaama uu heli lahaa ma uu waayi lahaa taasna waxay la tahay inaanu maxamuud garu ahayn maxamuud xubin geeriyootay ogolaa dhexe ka baxday madaxweynuhu waxay ugu yidhi xubintaa waxaad siinaysaa maxamuud dad badan baa u taagnaa qaar xubintaas axmed aadan cali goodir buu ahaa caruurtiisii baa ku jirtay madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay in xubintaa maxamuud la siiyo haween wuxuu jeclaa maxamuud inuu golaha dhexe soo galo oo aan kulliba xubin la-aan aanu maxamuud dabadda ku joogin aniga waxay la tahay inuu abaal weynna fuliyey mana ahayn maanta kii ka cadan laha ismalihii maxamuud ragga waa uga tacab badnaa xisbiga iyo soo bixistiisa iyo madaxweynaha soo bixistiisa toona intaan ka ogahay hal tiri baanu israacnay tribkana waxaanu ahayn 2 jinaax oo kala socda maxamuud isaga kambeynkiisa gaarka ah ku jiray xisbiguna kambeynkii dee uu ku soo bixi lahaabuu waday markaa inuu xisbiga u shaqaynayay inuu isagu gaar u shaqaysanayay anigu ma kala garanayn laakiin waxay una ii ahayd nin gaar u shaqaysanayay inuu yahay axdiga iyo ballanka baxa
ومدحوينها وكل شيء أنا وتام مدحوينها وحبك كورن ماي لكن أنا مت قاري سو مرتي والله ما ذي أنا دح مرتي أيام كهذا يا حمود أيامي هو جدا ما يسي كان بينك أنا هو حوجا يرنا خلاص سنة هنا وعلى سوق هاي جي يوم نبى ندح شوقي أحنا كبر لنا وحي هري شيء إن لقناه لأننا أنو يمكن كوضع الصب يوم حان كل هذا أي شو ونعكسن وكان بينك لقو قرأ إن أنو كوشين وحنقول إيه هران وحبك ترسل معي لكن هذا إنه ما انتهشيني إنه وحن ربع أنا واحد جاك بحماية أنا ذادو كبح بالما يقارن أنت واحد محمود وسيهي إدا يكون عضي يو و و و حاضر أو واحد هاجا مركا وحيلتها ما ماها ومشهد لكن آيات القرآن كاهية أحاديث تيجي سياسة الله ما سوق بصلا سبت حويان هذا وحقوق صابيريا مهما هنا من نقول كرت آيات القرآن أي حديث مهما هنا من نقول كرت هذه آيات بوجود هذا رجع مدحونا كحيرا رجع مدحونا كحيرا أو تلديد أو أن أنت هذا حبك سين آيات بوجود هذا تدبس أنا أدب محمود فريان وعند الله تشهد ما قرناه رجعوا تلمام يانا كاركود صدق سنة أدب مسك دبدي ستجناه ولينا شغل قام غل أركا محمود وحنو أركا تقال كأومان تأو إعلامي شعبي بوهرتي وحقية شعبي جو حقية ين مال بي فريانو هدو برعتها غنا اري بوركي برعي وسقو حري صحيح سكو حري باسوغي شعبي جي دماي كلمية ارغابو شنطة يليح دو قف سو ساري لها كونسل كا ايو هلك قف بضاي ايا سوغي تدكي العقد وذا مشاريع ذا اللي يقلي يدس الى يومنا هذا العقد يليه دول بدنو دقامو بدنا أي كسوجية شعبي محمود كهذا يا وددنا يا داسة يقول حلو حدا وطمة يا أرتواكوا اسمنا اللي هي كل مية جودي سو كده قال ما ياه محمود وهايان إيربورد كلو كده جيه وحنا ينسوجينا إيربورد كله وكده جو يوم بين سوجينا وحن كوجي بجبيني يا كجب حيا مذحوه هراء أحمد محمد محمود سينايو لابا غور ايو يسوغا قدوميا دورشا كوكال مدحوين اذنا كلما لولمين مدحوين موسى بيها عبدنا شرعي يحير ادي ذي مجرو انو لابا شار يسوغا قدوميا انو كوكال دورشا ارهن كاسونا وارهن دستوريا ودستورك حسبك كويالة وكوحرنا نكي وحكا قبانا تستورك حيا وقضوا من بالقوة شبيعة قضوا كتشبينا يا هكذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله تعالى كم شيء في واحد شتمر من إحنا بيحين ترى دارا كار لقلنا قاعدين في الدنيا اللي بقولي شيء بيتي ساعة ما يسجع ما حساس وكل ما تشيل دارا تبى له حسوم وريشيا حسب وحسب قرا حسب قرانا إدوا اللي بوحى وفرت هاي إنه كقايب كلو ترتنك إنه كقايب كلو waxaan ku dhahay gudoomiyinimada lagu dooranayo hadaan soo noqdo su'aashaada nuxurkeeda anigu horta meel lagu ballamay oo maxamuud wax lagu siinayay lagumana siinba kareynay anigu ma ogi haddii ba ay tahay in wax la isku wareejiyo nidaamyaaba jiro rag baaba sistamkaba ku sii jire yaa de kuwaa saaba taagna haddii cid wax lagu wareejinayo لكن أنا محمد وأنا دول كبودي ما أركو ميل وحلو ووري شيء حالتها هي أنا ديا وقوم هذا رأيي وندعو عيني مدحوينه وراء أحمد محمد سيلانيو وحواها هليي وحواها نندل بدن وحواها ننهو قامية وحواها مدحوينه قرن أيوه
حكومد وناكسن أيوه قاميي دولة دا وحكا حمان إنما شران هدي بساعد دولة دا وحكا حمان مدحوينا وحكا حمان رجل لشقين يبي وحكا حمان حنا أنا آدو قو حما هاي دي وحكا قصو بايران لقى سيجي سيناني السابين كو ياران مدحوينا واكي واها alooshi siyo maxan ku dhahday iyo jeedadiisa ayaynu raacayna isagana waxaan leeyahay inta maxamuudna yuu isku ladin madaxweynaha hore yuu isku ladin in shaqaalaha oo wasiir buu halka uu kale yahay buug iyo qalinkii oo stul saaran baan wareejinay madaxweynaha madaxweynaha wareejiyay maxamuud madaxweynaha muuse waxba kuma wareejin laakiin madaxweynaha axmed maxamed maxamuud siiraanyo ayaa muuse ku wareejiyay dowladnimada كتانا يوشاغن هذه أدبان دي سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.